daawo ayaa lagu soo dhawaadacdan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar mobeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey axmed kaari qoorqoor madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu soo xirgeliyey axmed gelle xaaf isla markaasina madaxweynihii hore ee galmudug si kastaba ahaatee xaaf oo gaalkacyo ku sugan isla markaasina dhistay maamul u gooni ah xildhibaano iyo wasiiro iyo baarlamaan halkaasi ku leh ayaa waxa la leeyahay madaxweyne qoorqoor ayaa iminka soo xirgeliyey wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay gaarayaan halkaasi isla markaasina la doonayo inay wada hadlaan madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaali geella xaaf ayaa aqbalay inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee galmudug axmed cabdi kaariye kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen waxgaradka dadaallo lagu xalinayo khilaaf ku dhexeeya isla markaasina la doonaya in madaxweyne xaaf uu isku soo dhiibo qoorqoor isla markaasina oo caley masaarka kasoo qayb galo xubno ku dhow madaxweyne xaaf ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qoorqoor uu galkacyo ku tagi doono booqasho uu kula kulmayo madaxweyne axmed geelle xaaf oo halkaasi oo ku haysta xildhibaano madaxweyne ku-xigeen iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada galmudug isla markaasina sheegay halkaasina isku magacaabay madaxweyne xaaf ayaa aqbalay in la xaliyo khilaafka isla markaasina ay garwadeen ka noqonayaan xubno ka mid ah waxgaradka galmudug iyo beeshiisa ayaa layidhi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee cabladda caley masaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug yuusuf garaad cumar oo maalmahanba socdaal ku marayay deegaano ka tirsan galmudug ayaa magaalada gaalkacyo waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geella xaaf isla markaasina oo arrintaasi xaliyey si kastaba ahaatee kulankani ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleenaan idaahdii dhacdooyinkii hore uga dhacay galmudug kuwaas oo weli taagan ee xalka u baahan iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya si kastaba ahaatee axmed geelle xaaf ayaa waxa la leeyahay waa uu ku qasban yahay inuu ogolaado master qoorqoor maadaama dowladda federaalk soomaaliya ay doonayso markii ay gada kasoo jeesato inay awood ciidan u adeegsato madaxweyne xaaf isla markaasina kaalkacyo ay doonayso inay kala burayso dadka halkaasi isku sheegay inay yihiin maamul si kastaba ahaatee waawaantani qoorqoor iyo xaaf ayaa iminka soo idlaatay ugu dambeyntii madaxweyne xaaf ayaa aqbalay inuu la kulmo madaxweyne qoorqoor isla markaasina kasoo qayb galo caley masaarkiisa dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo ka jawaabtay hadalhayntii ku xadgudubka madax banaanida dalka ee ethiopian airlines dowladda soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in diyaaradda ethiopian airlines ay si joogta ugu xadgudbayso madax banaanida soomaaliya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ka degtay magaalada hargeysa iyadoo ay xusid mudan tahay in dalka lagu soo rogay xayiraad ka dhan ah duulimaadyada caalamiga ah ee dalka dibaddiisa madaxweye maxamed cabdulaahi salaad omar wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ethiopia airlines duulimaadyadeeda dalka ku timid ay ogolaasho uga heshay dowladda federaalk soomaaliya sidoo kale wasiir omar ayaa sheegay in dalka ay ka jirto shuruuc iyo kala dambeyn sidaasi awgeedna duulimaadyada diyaaradda ethiopian airlines ay maalmihii lasoo dhaafay ku tagtay hargeysa iyo deegaanada kale oo martay shuruudaha dalka u yaala sida aad la socotaan dalka waxa uu leeyahay shuruuc waxayna shuruucdaasi qabataa dalka wuxuu yidhi dalka oo dhan diyaaradda ethiopian airlines hargeysa iyo meelaha kale ee ay ka degtay waxay ogolaasho uga haysataa dowladda soomaaliya ayuu yidhi wasiirka duulista hawada maxamed cabdulaahi omar somalilan ayaa horey u sheegtay in hawadeeda iyo iyadu maamusho iyadoo warqad ka soo baxday toddobaadkii hore ee ku joojisa duulimaadyada dalal ay ka reebtay ethiopia wixii intaasi ka dambeeyana diyaaradda ethiopia airlines ayaa dhowr jeer ka degtay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan dad badan oo soomaaliyeed ayaa hadal haya ama u arka in diyaaradda ethiopian airlines ee ku xadgudbayso madax banaanida soomaaliya isla markaasina ay isha uun ka eeganayaan dowladda federaalk soomaaliya oo gacanta ku hayso maamulka hawada ee dalka soomaaliya si kastaba ahaatee ethiopian airlines ayaa iminka duulimaadyadeeda caadiga ahay ka wadato addis ababa ilaa magaalada hargeysa dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo fariin culus u dirtay dadka ku safraya dhulka iyo badda ee geyga soomaaliya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta mar kale soo saartay fariin ku aadan dadka safraya gaar ahaan kuwa ku socdaalaya dhulka ama badda maadaama la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee cabsi laga qabo cudurkani ee caabuqa ahi qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa talooyin caafimaad loogu jeediyey dadka soomaaliyeed ee u safraya dalka dibaddiisa isla markaas inay is-ilaaliyaan ugu horreyntii wasaaradda ayaa muwaadiniinta soomaaliyeed ka dalbatay in aysan u safrin waddamada uu sida daran u saameeyey cudurka caabuqa isla markaasina uu fara ba'an ku haayo
sidoo kale waxa ay ku baaqday wasaaradda caafimaadka qofka uu dib u dhigo safarada gudaha haddii uu isku arko calaamadaha hargabka sida qandho ama diif oo aada u fara badan waa inuu soo diiwaangeliyaa. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbatay inay iska gacan qaadin ama isa salaamin si looga hortago faafinta cudurkani caabuqa ah, isla markaasina fara ba-an ku haya adduunka inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaallo guud lagula dagaalamayo cudurkan caabuqa, iyadoona xalay qalab muhiim ah ay gudoonsiisay safiirka la gudoonsiiyey ama uu gudoonsiiyey safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya, isla markaasina qalabkaasi oo muhiim weyn u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya horey usoo iibsanin qalabkaasi, isla markaasina kuwii horey ay u haysatay oo aad u daciif ahaa ee ku shaqogali jirtay. Dhinaca kale, Bangiga Horumarinta Afrika oo gebi ahaanba deyntii ka wada cafiyey Soomaaliya, taas ayaana guul u ah ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo baxayo. Bankiga Horumarinta Afrika ayaa 122 milyan in ka badan oo dollar oo ahayd deyn oo uu ku lahaa Soomaaliya ka saamaxday kadib markii lacagtaasi bixiyeen boqortooyada Ingiriiska iyo wadamada ku bahoobay Midowga Yurub, sida lagu cadeeyay wasaaradda ka soo baxday Bankiga Afrika oo lagu sheegay inay astaan u tahay dhammaadka cunaqabateyntii iyo bilaabashadii wada shaqeyntii Bankiga Horumarinta Afrika iyo Soomaaliya, ayaa yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayli ayaa tallaabadani bankiga horumarinta qaaday ku tilmaamay mid bilow u ah Soomaaliyada cusub, isagoo intaa ku daray in ay sii wadi doonaan dib u habeyntii maaliyadda tan iyo inta laga xaqiijinayo caafimaadka deymaha loogu cafinayo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Akin Wumi Adesina, madaxweynaha bankiga horumarinta Afrika, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda taariikhdan leedahay, waxa uuna muujiyey sida ugu faraxsan yahay doorka hogaamineed ee uu qaatay bankiga horumarinta Afrika si deynta loogu cafiyo Soomaaliya, taas oo ku tilmaamay, ayuu yidhi, mid ka turjumaysa awoodda iskaashiga iyo wada shaqeynta joogtada ah, ayuu yidhi. Waxaan ammaanayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u habeyntii dowladda Ingiriiska iyo dowladaha midowga Yurub ee bixiyeen deyntii bankiga horumarinta Afrika ku lahaa Soomaaliya intaas oo wada jir ah waxay sidaasi u sameynayeen, wuxuu yidhi, waa dadka Soomaaliya dartood, sida waxaa yidhi Akin Wumi oo ah madaxweynaha bankiga Afrika. War-saxaafadeedka ka soo baxay bankiga horumarinta Afrika ayaa lagu xusay siyaasadda cusub ee dhanka howlaha ee ku wajahan Soomaaliya iyo sida uu gacan uga geysan karo ee kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta horumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale, bankiga ayaa hadda ka caawinaya Soomaaliya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin beeraha, biyaha, nadaafadda, gaadiidka, tamarta, arrimaha bulshada iyo dhismaha awoodda wax loogu qabanayo dhinacyo badan oo dhaqaalaha, taas oo ay ku bixiyeen lacag dhan 135 milyan oo doolarka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, waa tallaabadii ugu weyneed, isla markaasina aada loogu farxo ayaa la leeyahay, maadaama Afrika bankiga Afrika oo 135 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka cafiyey, inta kalena iminka laga cafi doono dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kormeeray xarumaha lagu karantiilo dadka looga shikiyo cudurkani caabuqa ahi, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayli oo xubna la socday ayaa waxaa maanta kormeer ku tageen xarumaha lagu karantiilo dadka loogu shakiisan yahay cudurka caabuqa 19 oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xarumahani booqdeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka mid ahaa isbitaalka Martini ee goobo kale, iyaga oo hadal isugu jira wacyigelin iyo dardaaran u jeediyay shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan xaruntaasi. Wuxuu yidhi, waxaan maanta booqasho ku tagnay xarumaha caafimaadka ee loo diyaarinayay bukaanada iyo suurtagal ay tahay in looga shakiyo ama laga helo cudurka caabuqa ah, alla kuma keenee, waxaan ka mid ahay, uu yidhi, waxaa ka mid ah isbitaalka Martini oo aan doonayno in aan dib u dhis ku sameyno qaybaha burbursan ee isbitaalka. Sidoo kale, waxa aan booqan, uu yidhi, goobaha hadda diyaarsan ee karantiilka loogu talagalay, ayuu yidhi wasiir Bayle Xildhibaan ah. Xarumaha loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakisan yahay caabuqa cudurkani ayaa waxaa horey u booqday madaxa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay qaybahaasi, islamarkaasina ay doonayso in gebi ahaanba haddii wax ay dhacaan dadka la karantiilay iyo dadka qababa halkaasi la geeyo, allaha ka badbaadiyo ayaan leynahay dadkayna Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.